بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كسو دواده مركله ايو فيديو عصوبن ما تحنا سمين رواقده ما شاء الله تبارك الله. سو دواده هلكان غا دابنيسن وزين ما تان شانل. سو دواده ان لنا ميل والبجوكتان فرحدي بشبشي عافيمات ان كسو نبت كعدينا رجينايا ما شاء الله تبارك الله. ما تحنا سمير رواقده وناكسن اي دلباتكي ولا هي نوفينا ان شاء الله. انتو حين كويس دا بربرونيال لور نوعا كان هدا واق مارك تايا يالوغي كان كلاو حاوايا وعقاركي ايو قدود ايو مارك تايا اورانجي ان شاء الله بيني للكريم سدحك مارك تايا سدح مية مس افر كلار واي ان شاء الله وكل النوع نوعا بربرونيا شاس ولور نوع وهيلي كرتا مقالة سوق والباك هيلي كرتا ان شاء الله سو مالا دا جوك تحت وهيلي كرتا وحان كلاو كسمين الدونا een hada barbarooni yaasho saas soo jiray qaab yar soo jiray hal xabo karoota soo xuqay waxaan soo qaatay kale cabbage cabbage waa maaragtay gabal insha Allah isla soo simay saysan soo dhigay waxa la raa qudarta in isla dhanaato cabbage kaas een waxa waay halkaasna waxaan ku istaa butter cabbage ka mid ka adag ma ahan midka muhaway markaas la soo gooyo jilacsan oo markiba baaba aayo laakiin waa dareemaysa markaad cunayso qajac qajacdiisa waa dareemaysa laakiin ma adko sidii wadankeena waa weynay ma ahan kan yar soo qaatay oo markaas la soo gooyo inshaallah een marka inta soo qaatay walaalaha soo weydiyeen sidaan u sameyn doonaa inshaallah waan nitu si doonaa marka walaalaha xarajeenaysin maaragtay in iga gudoomaan ma sha Allah tabaarak laa een kale laaban igu soo sameeyay like naga la baqeelin shii shar gale walaalahaada ka sii faa'iidaano waxa faa'iido adigii kugu koobnaanin sii shar gale oo walaalaha kale u sii faa'iide waa intaas maaratay walaal u baahanay u sii shar gale sidaan aad ka duceysatid anigana ducada ii soo dhacdaan waa maarto ila qabsanaysay ma sha Allah tabaarakala waxa maaragtay la sadaqaysto waxa ugu wanaagsan waxa lagu baro ama casharada lagu baro een wax dambi ma sameeynoono wax la ku barooyna samaan maasha Allah tabaarak Allah hada waxaan soo qaatay saxan waxaan marsanayaa badarkii gabadh yar oo badar marsanayaa badarku wuxuu iga caawinayaa in saliid badan laga dareemin oo wuxuu iga caawinayaa dhadhankan iga caawinaa subag subag camal oo soo dhadhamaya maasha Allah tabaarak Allah alaabtiinu waxay noogu soo bixisaa qurux badan oo maasha Allah tabaarak Allah. Hadda badarka waxaan sugayaa birta intay saaid u kululaanayso badarkan kusoo dhameyna saasaan ugu soo maaragtay u gagaarsiinayaa badarka aad uma badno wax yar waaye gabal yar waan gagaarsiinayaa meel walbo marka suu dhalaalo birta markay saa u sii kululaato waxaan rabaa in alaabta kusoo daro oon shiilo oo maasha Allah aan ka dhigo marka asxaabayna la socda la socod wanaagsan anii rajaynayaa insha Allah xarajana inay channelka ku caajisi doonin haddaa noo soo gasho oo markaasna saaxiib nala noqotid oo mar walba videoyaasheena cusub aad la socotid inaad ka faa'iidi doonto aad ku caajisaynin insha Allah cuntooyin dhowr badnooc ah oo maasha Allah tabaarakala ku beled iyo ku baadiyo insha Allah waan isoo gelin doonaa iyo maaragtay dee wadamada jaarka waxay karsadaan insha Allah waan isoo dhigi doonaa qaar badan oo soo dhigan way jirtaa haddaan ugu cusubantahay janaalka horey u gal videoyaasha ku soo dhaafeen dib u eeg midka aad ka heshaa isleedahay ma fahmin in laga maaragta laga dhisaa rabta soo qoro insha Allah biinilal kariim waa lagu soo sameynaa mushkilad ma lahan janaalkan open waaye insha Allah qof walba soo dalbani karaa rag iyo dumarbo inii salaama intii ugu xiran insha Allah inkastoo dumarka ay u badan tahay raggana waa nagu jiraa maasha Allah ragan waxaan leenahay waa nii salaameyna walaaleyna qaaliga ah barta cuntada nigalama xigo yaa bere u baxsanaysaan aan ku dhahay maasha Allah tabaarak Allah waxaan soo qaatay karootadii karootadii aan kusoo daray barbarooniyaasha aan kusoo daray waxaan sameynayaa waxaan ku darsan karaa xawaaj alxawaaj leedahay xuruuf u yeelaa dhadhan ama maaragtay wuxuu u yeelayaa maaragtay xuruuf fara badan waad ku darsan kartaa waxaan ku darsanaysaa milix maasha Allah xawaaj alxawaajig adiga gurigaada ku yaal isticmaal mushkilad ma lahan muhiimadda waxaa waay qudaarta la isku dardaray intii ka koobantahay inaad aragtid sida loo sameynayo inaad aragtid wixii lagu karinayo xawaajiyaasha dhowrka aanan ku darayo haddee gurigaada yaalin inaad maaragtay raaraadiso maaragtay wax mushkile ma ahan inaad wax kuma sameynayso macnaha haddaa maraq ma jahsato ku darso haddaa haysanin cusbadaada ku darso way ku macaanaan muhiimadda waxaa waay inaad cunto fitamiin aad cuntid hadda waxaan ku darsanayaa maaragtay hurud waxaan ku darsanayaa kala xawaaji kaari wax yar waa ujeeddaa wax kama badinayo waa ka kaariga waa xawaaji la isku soo dardaray
waxaan ku sii darsani doonaa wax yar oo milix ah ama maraq maajah daarata waa ku darsani kartaa. Watana milixda kaxa ka badin wax yar oo been fariisu lala rabaa. Hadday kaaga badato waayo maaragtaayo cuntadiya kaa qasmin soo ma oo riixaana ku daraaya. Riixaanta haddaa haysan xawaaji qamuuna ku darsani kartaa ama xawaaji duduub, mushkilad ma lahan. Riixaanta meesha lagu gado oo ayadoo riiqan waayo insha allah. Hadday haysaninna oo maaragtaay meel aad ka dhaweyn magaalo aad joogtidna waxaad ku darsani kartaa xawaaji qamuunka kuu yaala guriga aad tumanaysaa. Intaad kululaysatid amooyaha gelinaysa waa tumaysaa, kabacdina waa ku darsanaysaa asoo buda ah. Insha allah hadda qaadan soo qaatay waan qasaaya insha allah dhammaantooda xaro xurufta inay gargaarto. Kaabijka waa undambaysiiyey soo ujeedaan, waa inii sheega marka horeba kaabijka waa jileex kii adkaay ma ahan markaa kusul soo gooyo waaye. Marka waa ka nugul yahay alaabta kale yah. Dusha ayaan kasoo saaray waa kana hadda waxaan sugaynaa 2 minute alaabtan asxaabay kusoo kala dhammaanee. 2 minute oo kusoo dhammaanayaan ku dhahay alaabta dusha isku dhehe. Waxaa la rabaa wax yar oo huurisa, lama rabo inuu saaid u sii kara gooskaada inay qabataa, la rabaa qajac qajac inay la dareemo. Maasha allah tabaarikallah siduu kusoo baxay iyo qaabkiina insha allah waa la soconayna. Wax biyo ma lagu daraayo la soco, wax biyo laguma daraayo. Biyahoodana tuuliga ayaa markaas karinaaya iyo iirkii daboolka marka la saaro ayaa karinaaya insha allah biinilal kariim marka la socdo daawasho wacan. Taas kusoo noqon. Maasha allah tabaarakallah waa soo dhameeyey, waan soo kariyey maasha allah saan inagu soo baxeen maasha allah tabaarakallah. Inaba caadi ma ahan saxantan kusoo gura hadda alaabta kor saalan waa alaabta oo maaragtaay aan soo geliyey maalin hore video aan kusoo sameeyey. Haddaa nagu cusubantay hore uu arkin videoga kusoo sameeyey dib u raac insha allah asoo fuul aad arkaysa oo dhammaystiran bilaab ilaa dhammaad aad daawanaysa insha allah ka faa'iideysa. Waa hilib oo markaasna la dubay insha allah, wax saliidna lagu dubin oo foornada lagu soo kariyey. Marka hilibkana ku cuni kartaa chickena ku cuni kartaa fiska ku cuni kartaa ama fish ama kaluun, waxaad markaas jeceshahay ama tuunada ku kordaasani kartaa haddaad hilib xiiseyneysa. Waa haddaad hilib rabina wadaarta sideeda ku cuneysaa ama ukuna karkarsaneysa waa ku cuneysaa ku dhaa maasha allah tabaarikale kusoo baxaysaa. Marka caafimaad fitamiin mineral haddaad maaragtaay murqaha dhisanaysana maasha allah, oo ragtaay murqahaada rabta inay ku dhismaana inaba caadi ma ahan. Awood aad murqo ku dhistan waad helaysaa. Kaa jiimka tagtiinna maaragtaa wadnahaada ma qarqaraacmaayo, difaac uu yeelanaya insha allah. Waa difaaca wadnaha ku jiraa, timiina kalena nooca ku jiraan. Marka dhirta ama qudradda wax badan ayaa laga faa'iidaa oo laga helaa. Marka haddaad doonayso inaad marka awooddaada ay sarreyso oo marka jirkaad difaac badan u yeeshto oo xanuun walba iska difaaco, marka ku dadaal inaad qudradda badsatid, biyaha aad cabtid, waxyaalaha ku kulul aad cuntid sidii maaragtaaye sanjabiilka ibiyihiisa inaad cuntada mar walba ku darsatid aad ku cuntid maasha allah. Hadda waa kaasa hilibka saasood ugu darsanaysaa marka isku celishidna maasha allah tabaarakallah. Waaye barbarooniyaashana aad may u karin oo markaasna waa qajac qajac. Hilibkana maasha allah waa lasoo dubay oo xuruuftiisu leeyahay inaba caadi maana ku dhahay. Marka walaalaha nagu cusuban waxaan leenahay oo soo dhowaada welcome welcome soo dhowaa luuqad walba aad garanaysa aan kugu soo dhoweyneyna. Marka sidaas ayaa nabadgelinayna video cusub iskula kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fi amaanillaah.